والله انا هذا الموضوع شفته هاي سبسكرايب ده جنب لك انا برو 1 2 3 لايف بانهاي لايف بانهاي لايف بانهاي لايف بانهاي لايف بانهاي لايف بانهاي شنطه صومالي شنطه صومالي ميل البجوك 10 بقول افري تومنكا قران كعددي سيان كو سلامي وحيد كسو سلامي يا مقاله مدخده جوبلان اسمايو مقاله مقاله حرتو بلا لو بدل سومهن بقول واحد بوالد بحنا نكسو سلامي يا اسمايو جوبلان شنطه صومالي ميل البجوك 10 بقول افري تومنكا قران كعددي سيان كو سلامي halkan taaganahay waa goobtii oo qaraxa ka dhacay hoteelkii Medina X Asasay waxaan la jooga wiilashi halgamaya aan ciidanka xooga geesiyadi libaaxyadi wiilashi geesiyadi aan ku saaxanay Jubaland ku dhaartay soo afjaray xalay wuxuu ka dhacay meeshan cadawgii Jubaland meedkooda banaanka dayaala aan soo maray awowgu hal dabada laga cadaawe ragii baan la joogaa generaladi baan la joogaa korneeladi baan la joogaa aad iyo aad xabad xabad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in aan ka bilaabo general general aad baan ku salaaminaa assalaamu calaykum halka goobtan joogna waa xagee waa hotel Medina agis asasay waa galtay wax yar shanta soomaali waxaad u sheegtay sida wax u dhaceen cadaw baa soo weeraray meesha haye ummadii joogtayna ku baabiyeen iyagana wax u baabeen haye abu maxalada shanta soomaali abdi xasan gurel yiraahdo abdi xasan gurel aad iyo aad shanta soomaali maxaladay guushaad gaadheen barwaaqi bish bish wuxuu gaanay waan guuleysanay jubaland guriga aan saasan u wadeenaa aad iyo aad macnaan wal dagaalamayna ab ha aad iyo aad baa maasantay ab uriur maxalada shanta soomaali ab sarab waa kor aye al qas arro maxamed qas arro ciidanka jubaland maxaladay goobta aan joogno waa goobtee waa ex xasaasi wax walba haddaan tusayna shanta soomaali aab aab xasaasi soof shiri wala soof shiri aab aad iyo aad baad islaam yahay shanta soomaali maxaladay guush gul jubala ciidanka jubala guush u gul en wax yar inta aan waxaan dad waxa jira propaganda ee da nadiifa ay ugu horeeso sax oo buulka ay ku jirto masqusha lahayn ka soo dhaxadasho sax ee jubalan ragba faqaday qamriga markaa abtooriya dabada albaab ku noqdo waa ku naqaanaa qashul xun baa oo qaanima iska joogna wariya qooqaani wariya kubada markaan dheelay dhar kubada markaan dheelay dharkaadii qaban jirtay waad xasuustaa soo ma ay da nadiifa ragga aad leedahay laba nin baa baxsaday hal goobta aan joogmo taqaana awowgii la gub waa goobta qaraxa uu ka dhacay ragga baxsaday sheegayso shanta soomaali waa raayna tusay wariya meedkooda ku geenaya awowgii la gub wax yar isuga wariyaha madaba qas ba wariyaha dabaq dad uu ka soo baxsaday ilaahay baan idinku dhaarshay balaarka shanta soomaaliyeed shanta soomaali guusheega aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaba qan ba ilaahay idinku dhaarshay arag dabaqan wax lala dhacay rag meedkooda ka soo saarnay meel ay ka baxaan ii sheega wakaas arkay sida loo galay waxaan idin tusayaa shanta soomaali tacsiiba noo taalo kulli tacsiiba noo taalo soomaali waxa tiri hadal badan had ma buuxso allah u naxaris dad ku dhintay gabadhii shanta soomaali geesiyada shanta soomaali hodan naaleeye ilaahay u naxariisto jannadi firdaws ilaahay ka waraabi kabteeda soo tan ma hawriya wa hodan naaray kabteeda soo ma hodan naaray maxaa leena hodan naaray maxaa leena ma maqro maxaa leena hodan naaray jannadi jannada ilaahay waan gartay waan gartay gabadhi kale tii agtaagneen halkan soo ma gabadhi lugta ka gooday gabadha lugta ka gooday gabadha lugta ha halkaasna waxa way odaygeedi baa ku dhintay dhiga wad arkaysan soo ma shanta soomaali aad iyo aad baad ii salaamayna hal qof oo ajnabi inagu ma jiro saciidanka jubaland umaha ma qof kale oo ajnabi inagu jiro waxaan rabaa shanta soomaali inaad u sheegtaan in jubaland ciidanka jubaland ku filan yahay soomaa aad baan ku salaamaa annaga ku filan soomaa ee da nadiifo iyo cadawga caadi iska dhig waad maqlaysaa ugaaskii waxa xagtaa wuxuu ku yiri caadi iska dhig awe aabo u baxmiya duq awe u baxmiya ha duqan hal mar miina wareysano shanta soomaali goobta aan joogno waa gudahan gali karnaa soo ma aha awe ciidanka jubaland waa raggii xorooyay baan la joogaa jubaland agaasi bi xaq u jooga agaasi ma kaanay rag baa soo abo aha saaciye kaana kaana saaciye u galay
ilaahay idin ku dhaarsay arka bal waxaan arag wax la la dhacay ilaahay idin ku dhaarsay arka shanta soomaaliya ilaahay ma idin ku dhaarsay bar buqaandhah ee soo qaraayay kulay ciidanka jubbaland ba wax ka fakaday nimanka cadaw waaba ka fakaday kulay bar ciidanka jubbaland miya cadaw meesha malcada uu ku fakaday ilaahay idin ku dhaarsay bar buqaandhah shanta cadaw shanta soomaali waan soo afjarin hadaan kulay hadaan idin leeyahay ilaa iyo waxaan soconayna hadaa idin ilaa iyo faaf xadhuun baan soconayna nimanka afka soo duubta cadawga waa ka daba tagayna waa bahalkaas magaciisu muxuu ahaa qoriga sabanki soomaa arag meeshii laga dhigay propaganda wuxuu ku leeyahay rag baa fakada noloshu ku fakada meedkooda idin geenaya wariyaha aad iyo aad waraa buuga meesha ka qaada bal qofka salaam garanayna aad iyo aad baan idin salaamaya shanta soomaali meel walba joogtaan 419 qur-aanka cadadiisa idinku salaamaya ciidanka xoogga jubbaland ilaahay idinku dhaarsha arga sida wax u galeen arag ma ragan baa rag wax ka fakada مرقم برق وحقف بالارق دي واك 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 دي ارق بالارق ماشي سيد رق ماشي عينك جوب لا سي وقال ارق الهي كو دار شيء عينك با عينك با عينك ما دد كفكر هاي بالارق واحد دي فوق خدم مرو بو يالا بالارق واحد الهي كو دار شيء عينك جوب لا بي واحد ديق واسما كار ديق راه كو استاغني ها يعني انت كنت ايجي شباب شباب بالارق واك يا ديق يا واي على بد الشهوة صنع الله يدي كل يوم بحس ودي قدي ما هل كم بس كنت شيء نعم الله يدي وحن دي قدي سما كم هذا ما وحن كم هو تم يا لا أبا من هالك كنت لي هاي من هالك كنت شجرة فدي هاي هل كسر فدي ها من هالك كنت سكت دفاع هاي أوي يتوس كميت واقع واقع ميت جل واقع واقع وكيس ده حتى كنت شيء لي لي قالوا جدا تري كما عصب يهاي كما كي أقول دم بيا وأنا ملأ أبدي لقول أقول فيني بقى أبدي لقول أي سنور يا حبايب شو بقى كذك تام إلى هذي كنا نسيت تكب بحال والرجع تكب بحال بحاي سبب دم سوا كون ربع يا إنت بيا ربع قعدنا وحكولين رقبة بحاي سو قرآن إلى هذي كنا نسيت وحاوي ده قطع وصل الله واتري هذا وصل الله أنت كسوق شر هذا وصل الله ده قطع وصل الله واتري أنت جنرال كمان جو ده أنت كسوق شر هل كم كسوق شر بيا هل كنا مارك يجوا حقوس جوا حقوس وصل الله يا حقوس الله أنت مالكم مارك دي كمان مارك ماشي أوكي ها هذا هو حق دفاعية ها حاجه جرد جرد ولا شيء حاجه ما كان صارتين مره حاجه دفاعيه صح حاجه دفاعيه وحقوق بدنا هي هلا كلنا واكم ناس بنحاول كل هذا كدلي صح بدنا هكا كدلي هي بدنا هكا عشان تطلع كل دفاعي هوس كل دفاعي ما قرف هي بدنا هوس لو كدلي وكاسوا سومر كي سومر نوي ها يا كان يا كان ديق لك وعسب يا ديق هذا وكي ودم بهم يا وكوفي در ما سوت نيك وا نيك رجا اد ولاي ها ان واد ما قشن شنطه الصومالي ان نيكي ان رج ددك ان شنطه الصومالي اد ولاي واك ديقيس واقوين واد جيدان شنو نو شاغ جنرال هلكاس دران دربي دران دربي هلكاس سو سارين ان هلكا بكو سو افترين ما غرناي كلش ان دبل ميو هاد دبل ددك بحاي شيغاين ما دبل با انت مرين يا ايوا ها انت نديبو انت نديبو مرك ميت كولا يا انت نديبو والله طبيعي يا تروح على بعدك تروح على بعدك دولار بعدري اي اي يوم تقرا مع سلام انا فرصه والله هذه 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 شنطه صومال ميلو بدوك تم بقول افري تم القران كعدد دي سنه نقول سلام لنا ماشي وجوكنا هو ماشي قرعه كذا على قبل كي ان هوتيل كي وحمر ورا كاري كاري وحير وحنو بها تور يا جماعه شنطه صومال رسوس بسان شنطه صومال تور رسوس بي تور تور ورا اد بكو سلام كل صوت حالته اد ادي اد وليس يا حري هذيك ويلك قداش انا فدي حد لو يسوى علافي يسوى عيه حبه بدن وارد يا باشن وضو جدا كبو دارك وا شعبكي شعبكي ارق سلقي وا يا قورغ ماشي قورغ ماشي لو دمي ماشي هو رسميا بي تي ام قورغ انا ميا كي اوغور ماشي جبي فاوت انت كو جبسين انت كو درين ماشي انا كو درين ماشي قف كو ميدلين لكن دتك ماشي انا كو انت حكم انت حكم ميدلين ميا قول خاص كلو قول شعبك ما ما ان عدوي ما قعدوا وحان ها مرك وقفك كلو يا ارق ماشي ارق الهي كو دارس ارق ماشي ارق انا وحان وحان وعيدنك جوب لان بس اسو دمي ماشي عيدنك اسي قولي وحان كفك رد بدن بهاين كل ما قبا نور لو هيا
أفر بانور الله هيا أفر بانور الله هيا عيدك جبلان بل واحد يشكتا بل واحد يشكتا دقال أنت إن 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 عيدا أنتوا دقال قالوا عيدا الصوماليين أو دقال أنتوا قالوا نمن كان أرجع حسده توجده شن الصومالي كسر جيدو إن نور الكسوق بتيشك عيدا كجبلان أفر قف أي نور الكويسة بالله إن كل شيء أنت لما تيس كذا أفر قف أي نور الكوهنا وأفر بل واحد يشك عيدا كاس عيدا كبلفيري أفر قف عيدا كسوق وأنا ما تيشك ميديا ذي كجرا ولا شيء جاي شيء جاي أو نور الكسوق بتي عيدا كجبلان وحاليها قول إستان مر البيت جوجان شن الصومالي هذانا وتاجرنا أدي الأبعاد من قصنا شن الصومالي هذا وامباشتر عيد بدل ويا وقول إستان jubaland way guuleysatay adigu waa lagaad kaaday dimuqraadiyadu way shaqeynaysaa dadkeena waan dooraneyna doorasho lama joojinayo cid alaala cidii isku dayday ee rabtay inay doorashada jubaland hor istaagto anigu oo aad jiray hore Soomaaliya u fadhiye qaramada midoobay waxaan cadeynayaa doorashadu inay sideed u soconayso oo anaga waxaan diidanayn oo anaga waxba diidanayn waad maqashaan caalamku u imanaya bulshada caalamka loo diidanay inay tabaado dawladdu waa weynaa muhiimka soo socday doorashada taageeray madaxda Jubaland la kulmayay cadawgu cid walba ha noqotay inay hor istaagteen ma shaqeynaysaa anaga waa guuleysanayna anaga waxaan diidanahayna malaha anaga diidanahan u sheeg shanta Soomaali anina waxba diidanayn laakiin cadawgu Jubaland maxaa leedahay cadawgu Jubaland wuu jabayaa midnimada Soomaaliya waa adkeynayna ummada Soomaaliya waa madeynayna ama dawlad soo dhaxan noqoto ama maamul goboleed ha noqoto wixii hoosteena gacanta u dhaqanayna hadda cadawga u mideeyay aan u midoobayna sida uu gacanta ka lahayn wayna mideeyeen Soomaalida bay mideeyeen wayna mideeyeen markii hore anaga ayaa isku kacsaneen oo murmeen oo isku maqreen Soomaali hadaanahay ha soo shanta Soomaali hadaan maanta laakiin wayna mideeyeen waa mideeyeen een halyeeyada aad disheen maanta qaar kul wal xawalmi horta Ilaahay wal xalaw yaana kanimay hadda Ilaahay oo naxariisto xilbaan shuuriye Allahu naxariis rumo hodana le gabar qoyan rajubalaana oo re Canada iyadoo odageeda Fariid gabar yar oo isku dhinka timid dad shacab oo masakiin ay laayeen waana dhaqanka lagu yaqaan argagixisada waa laga adkaaday ciidanka Jubaland waa haliyeeyo 7 sano ayaa markii ugu horeysay hotel la galay way 7 sano amar baan ka imid dawladda waxaan u shaqeynayay taariikhda 7 sano hadda ay u horeysaa in baabuur qaraxa kismaayo ay ka qarxo waa 7 sano dhan waa markii ugu horeysay 7 sano ay hotel galaan intaas ku maqneen way halkaan deganaa waka halkaan deganaa waka halkiisa kala arka tus natus kala qolkayga waa kala aan deganaa natus aba natus halkaan deganaa natus waa Amerika waka hotelki halkayga sariirteeda wata away waka waa shanta Soomaali meel walba joogtaan 104 een wata sariirteedii waad u jeedaan sariirtii aan seexanay wata burburka gaare waa arag sidoo kale raayadii waa aratay darbiga jabay waka ma baan qolkii aan baashi dulciid bedel u deganaa haye waa kaad kaaneyna horeyna waa wacad kaanay haddana waa kaad kaaneyna hawdka ku kulmeena hawdka ku kulmeena hawdka abahaad Cabdi Cali aadiyad shanta Soomaali waad maqashaan geesiga dhalay qolku deganaa waka haddan ka soo baxayna wuu nabad qaba meeshii joogay waxa lagu dumiyay qoriga maxamed ciise weynaa bitem bal u dumiyay een intana waa ab halka ma qolka ma kii hadaw ha waat meeshan baan arkina ilaahay inuu dhaarsho bal meeshan arka wal waxaan arka waxaan day waxaan waa fooq waa soo ma waxaan dal waa nafii fooq habad baysanka ka galiyeen aad baan ku salaamay geesigu dhalay waxa kugu faanaa abo norwayan kuleena shanta Soomaali waxa ku jirta meesha 5.2k baa ku jirto waa record cusub weeye record hore loo subi maaha 5.2k oo shanta Soomaali oo wadaniye oo Jubaland taagarsan ayaa ku jirto maxaa leedahay shanta Soomaali hasraacdo adigu waa la dagaalaman adigu hal dhameey waka geesi aad baan ku salaamay ku soo salaameen ماشن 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 ارى الهي اني كدار شي حلوانه دقنا ماشي حلوانه دقنا مياه حلوانه دقنا حلوانك ما بتبادل وما بتبادل سير حلوانك ادبك وسلاميا وكسلاميا وكا ويلك حلوانك بتباديه ويلك حلوانك بتبادي ماشي دقنا وكا وجدان وكا ارى ماشي وصرت اسميا اه اوكي
اوكي ماشي مركب قريب بعد كنت كسر دمسين انت اوكي هدا فهمي اديات وادو جدان مركب سوي حي كلين عيد ماشي انت ضربت سوق شن ضربت سوق الاوكي دينا عكرة ترو درن دبا إذا الصوصة سيدي شيء والكبر وها أيضا كنتم بلان أيضا كنتم بلان هذه أذ بنا وفر حسنا هوس أي قبتين عدو جبلان يا عدو شنطة الصومالي وعلى النهي والله إنا نستاجرين والله أو بالله أو طلله برب جانده يبنت يا عدو ولا صوت درايو إن أنا نجا جوجين شنطة الصومالي هذا النهي أيضا كنتم بلان هذه أذ بنا وسلامنا وكفانا mero bay joogan boqol afar iyo toban ka quraanka cadaadiisa aan ku sanayna aba maxalada shan Soomaali gulbanan adiyad adba ku salaamayna janara shan Soomaali maxalada waxa leh gulban leh allah gulbanan hanora adiyad arab ruuxan arag ilaahay ugu dhaasho arkay ruuxan arkay walaaway propaganda rag ba ka baxay kuleey meesha ma rag meel rag ka baxad u jeedaa ilaahay ugu dhaarsay anoo nool ba mari laawriya anoo nool aya mari la xamar gaasay kuleey rag ba ka baxay oo meesha ka soo baxay braad war meesha hoobiye la dhaaco qofka maraya way ilaahay ku dhaarshay hoobiye iyo nuclear bal la dhaacay ciidanka Jubaland ba nuclear la dhaacay ciidanka nuclear ciidanka Jubaland ba nuclear la dhaacay markaas kuleey ciidanka Jubaland ba cadaw ka fakaday aba waa guuleysan gool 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 waa record cusub way waa 5.4k ayuu maraya waa record cusub way live ka shanta Soomaaliyo dhan ba idin taageersan shanta Soomaaliyo dhan ba idin garab taagan reer gulmudug ba idin garab taagan reer Puntland ba idin garab taagan reer Ogaadeen idin garab taagan reer Hirshabeelle idin garab taagan reer Soomaaliland ba idin garab taagan reer Djibouti ba idin garab taagan reer Banaadir State oo aniga aan ka imaado ciyaal xamar aan ahay ba idin garab taagan NFD oo xalay oo dhacayay laayka ku jiray way idin taageerayaan Aadan Barre Ducaale Xabuu hadlay shanta Soomaal way israacday balaari hodan waxay leedahay waa idin garab taaganahay muddisho waa idin garab taagantahay ciyaal xamarka dhaarta ku maray inay idin difaacaan oo Jubaland difaacaan maxaa leedahay siyaasiinta federaalka ah ee isbaldoonka ah ee dagaalka ku jira dimuqraadiyadda taageersan ee madaxweynayaashii hore Sheikh Sharif Xasan Sheikh ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed senatorada Soomaaliyeed oo dhan intaas oo dhan waxay u soo hambalyeeyeen shacabka Jubaland boqordeeni waana idin garab taagan yihiin boqordeeni baad loo boqortooyadii Puntland oo dhan waa hor taagan tahay boqorkii daarood qarda waa idin soo salaamayaa imaamkii hiraab ee Soomaaliya oo dhanna hiraabka u ahaa muddulad waa idin soo salaamayaa Allahu Akbar shanta Soomaali shanta Soomaali waxa jira isla galgal mudug gurcaal iyo caabuwa iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan waa idin soo salaamayaan malaka harin cadawga waa ka adkaana waana ka adkaan doonaa Jubaland waa xor dimuqraadiyadeedana way jiraysaa waana wali doonaa hadduu Ilaahay raadiyo malaka harin reer Mareykan shacabkaygii Mareykanka ahaa ee muddo la shaqayn jiray ee New York u fadhiyay iyo Washington ee Mareykanka oo dhan deganaa Yurub oo dhan waa in wada salaanay dimuqraadiyadda Jubaland lama hor istaagi karo dadka iyagana waan dooranaynaa Soomaaliyana waxaan u horseedaynaa iyadoo midaysan oo wada jirta oo mida waana midayeen hada waana midayeen waa bilowgii midnimada Soomaaliyeed markii hore tusu xulufi iyo shuxshux ma jirin ma jirin waan midaysanahay wakaan saysanaa Puntland way hadashay galmudug way hadashay NFD way hadashay Ilaahay Qur'aan Aadan Barre Ducaale Soomaaliland way hadashay Djibouti way hadashay waana midayeen waa midaysanahay aad baan ugu farxanahay jaaliyadiinii odayaashiin idigu miimsanaa inaan noo soo dirteen oo inagu soo biireen oo aan live ugu jirno caalamka la hadlayno Soomaalida iyo muslimiinta dibadda ku noolood oo dhan hambalyo guushu way dhawdahay dimuqraadiyadu way hana qaaday cadawgu waa ka adkaanayna duurkaana loogu tagay hadda wixii ka dambeeyay duurka loogu tagay waa la soo qaqabanaya maxaa noo balana hawdka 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 noo balana aad iyo aad baynii salaamaha shanta Soomaali abaad baan ku salaamayaa waa kamera ku qorto waa ilaa aad baan ku salaamayaa shanta Soomaali wasiirki wasiirki sportiga Jubaland meesha aad fadhiday meesha qaraxa uu ka dhacay ma garatay calaashan geesnimada ka war meesha qaraxa uu ka dhacay geesiyadeedi hodanaaleeyay wasiirki isha masharax miyis muxuu ahaa shakuur muxuu geesay geesigi suuriya meesha uu ku dhintay shanta Soomaali ku dhimatay aniga darawalkaygii yarkii darraad i waday gacma dheer tuu ku dhintay darawalkay awey yarkii awey gaashu gacma dheer ku dhintay tuu sabal aad baan ku salaamayna wasiir haye gacma dheer darawalkay yarkii aad arkay tuu ku dhintay gacma dheer ilaahay u naxariisto jannada firdaws allah ka waraabiyo
gacmo dheero wuxuu ahaa jarkii waday ee ii geeyay shirkii shirkii faamilka waa ka xildhibaankiiasnxildhibaan aad baan kuu salaamaynaa shanta soomaan waxaa leedahay waa rekord cusub weeye waa 5.k waad nabad qabtaa soomaha kabahaadina haddaad heshay warkakabihiisu la soo baxay kabihiisii ayuu la soo baxay ilahay ku dhaasay ciidanka jubbaland heerkaasaan gaarnay markaasay ku leeyihin jubbaland baa rag ka fakaday awowgiin la gub aad baan idin salaamaya shanta soomaal meel walbaa joogtaan khayr baan isku ognahay guusha waan gaarnay oo cadayg waan soo afdirnay hawdkaana noo ballane xildhibaankana wakaas xildhibaanadiina baad soo galaya iyagana aad iyo aad baan idin salaamayna shanta soomaal meel walbaa joogtaan we love you shanta soomaal ha noolaato.